shir jiraayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahim Mabane uu ku qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxa kaga hadlay arrimo door ah oo ugu muhiimsan tahay taageero uu muujiyay degreetada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahayd in shilinka Soomaaliland lagu isticmaalo guud ahaan dalka Soomaaliland haddii noqoto qaybaha elektroniga ee lacagta saadka iyo dahabka iyo sidoo kale lacagta sarifka wasiirka oo taakiidinaya u wareegtada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qiimaha shilinka qiimaha uu kala yahay Soomaaliland waxa uu yidhi astaamaha qarannimada waxa weeyaan inaad dal leedahay oo xuduudkaagu macay yahay aad calan leedahay inaad lacag leedahay inaad heshiiska aad gasho fulin karto maxay u ballaarin laayihiin shilinka Soomaaliland kulkii la yidhi islaanta tuulada joogta foostada biyaha u baahan baan u diraynaa Soomaalilanta ugu dir ballaaridee dadaasan dollar u diray 140,000 oo Soomaaliland u dirtay ballaari way ka jirtaa saadku Kenya uu ka jiraa Tanzania laakiin shilinka Tanzania iyo shilinka Kenya lagu isticmaalaa doolarka Mareykanka maana inagu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahim Mabane oo ka jawaabaya hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka waxa uu yidhi waa lagu habaynayaa berri hadduu fadhiisto tana hore manase waan leeyahay kaa gar eexo oo nimad naagta aad ku xuntaa aad ku xukuntaa nimad jeceshay bay iskutaa aday ku hore imani hadduu ilaahay tala kuu dhiibo way ku hore imani laakiin waxa sanna taageer waxa khaldanna horjoogso bini-aadamku waa sidaa dhinaca kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahim Mabane oo ka duulaya wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku soo rogay dhammaanba dugsiyada dowladda kuwa gaarka loo leeyahay iyo baahda jaamacadaha iyo cid kasta oo xidhiir la leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay wadaagaan nidaam ganacsi in ay ku bixin doonaan lacagaha fiiga iyo lacagaha kale ee bilaha ah dhammaanba shilinka Soomaaliland sida amarka madaxweynuhu nafarayo laga bilaabo bisha February kowdeeda waxaa lacagta lagu bixin doonaa dugsiyada dowladda ee dugsiyada sare aan lacagta ka qaadno Soomaaliland shilin bay ku bixin kuwa gaarka ee hoose dhexe doolar laga qaadana Soomaaliland bay ku bixin waalidka doolar u dhiiba waa dambiile maamulaha doolar ku xidha waa dambiile ruusada qaran noqonaynaa jaamacadaha waana ku qabtaan fiida waxaa lagu bixinay Soomaaliland shilin biilasha waxaa lagu bixin Soomaaliland shilin wasaaraddeennu biilasha biyahaan bixinayno leerkaan bixinayno internetkaan bixinayno shilin Soomaaliland ma ku bixinayna kow imtixaanaadka lacagta fiidaad ka soo xareysaan Soomaaliland baa lagu soo xareynaya tashahaadiga eed ka qaadasaanna Soomaaliland baa lagu bixinaya waxaan Soomaaliland ahayn wasaaradda waxbarashadu min tuulo ilaa jaamacad amarka madaxweynaha fulinaynaa